deeqahan ay soo direen muwaadiniin kala duwan oo ku nool wadamada qurbaha ayaa waxay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan dadka abaartu saameysay ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba sidii ay dadkaasi loo gaarsiin lahaa muwaadin kala duwan ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gudiga abaaraha heer qaran Sheikh Xasan Cabdi Salaan waxa aanu u mahadnaqay cid kasto oo ka qayb qaadatay sidii dadkaasi loo gargaari lahaa waxaan maanta halkan naga fariirta ganacsiga diyaarun nahay inay walaaladeen halka ka muuqda in kamida ay ka gudoono laago iyo deeqo kalmooyina oo abaaraha ku wajahan ilaaba mahadle oo inoo mahadnaqayno in abaartii weyninkeedii maculiskeedii naga jabay dhulka intii badan aan tii roobkii naxariistii ay ka deeyeen dadkuna maanta ay taagan yihiin reereen iyo maad farxad sidii ilaaba sheegay fayda asabihi bani shaban ibadihi idaam istabshirun istabshaar kan tii maanta inoo hayno ilaaha ilaahay waan ku mahadnaqaynaa saan dabartay ama noo ballan qaaday mahadnaqaas ka bacdi inaanu siyaadi la shakartu la ajdanakum walin kafartu min adabi la shadiid deeqahan lacagta ayaa waxa si rasmi ah halkaasii ugu la wareegay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland waxana hadaladoodi kamid ahaa waxan halkan maanta ku gudoonsiinaya lacag dhan 1,236 dollar oo ay soo kiisheen walaalaha reer Soomaaliland ee muslimiina degan waddanka Japan ayaan imika isleeyahay imika hadda waqtigan hadda wax ku wareejinaya ان شيخ خليل وزيرك ان دينتي وقفت جمهوريه سوماليلاند لعقتاس او ايغو تلا غلين ان كغه قيب قاتان ان ابارها هلكان وحان كو هيا لعق لايغ سو هاجاجيي او احمد جامع او سو دري لعقتاس او كسوتا سومالي كوميونيتي ليستر مغادا ليستر جوغا مسجد الهدى مساج كلي لهدو لعقتاس او خدنت هي 1503 دولار waxaan insha Allah ku wareejinayaa wasiirka awqaafta oo ah yaani xubin ka mid ah gudida inuu iga gudoomo oo gudida account-keeda insha Allah lagu shubo waa 1300 aniguna waxa weeyaan waxa ay soo wakiishay masaajidka Cardiff ku yaalay Nurul Islaam culimada iyo dadweynaha masaajidka ku tukada waxay waxa way ugu soo hagaajiyeen 2,685 dollar way dadan gudida abaarha waxa weeyaan u salim si gaar ah waxay Hussein ha laga gaayo way dhibka inta badan tii awdaliye buu aad ugu sii wajahnaa oo dadii fiigay meelaha eelaanka runtii laga daawaday meel gaar ah kuma qeydin laakiin waxa leeyahay halkaan waan runtii iyadana waan in la Hussein waan aad iyo aad u jecelnahay lacagta kulli waxaan lahayd ayaga gudoomay marka wasiirka awqafta Sheikh Khalil jazakumullahu khayran barakallahu fiikum iyagana waxaan leeyahay halka ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo waxa kale oo aan u mahadnaqayna walaalaheena kala duwan ee runtii lacagyo kala duwan ka soo diray ama qurbajoogta ah sida dalka Sweden oo ay ka mid ahaayeen Zakariya Umar Bakal iyo Farxaan Maxamed iyo walaalaha kale lamidka ah Farxaan Maxamed Dhoore Haybe Abiyan Maxamed lacagtaas oo runtii ahayd 4,780 dollar oo horena soo gaadhay oo aan ciilamka malaha laga daawanin ayaan jecel lahayn mar labaad ugu celino si walaalaha maarta jooga Jarmalka kale 1,000 dollar baan ka helay walaalaha Sweden jooga kale 5,000 oo dollar ayaanu ka helay ee ku inagu soo hagaajiyay waa mahadnaqayna waxaan leeyahay halka ka soo saartay wax ka khair badan haydin geliyo idinkana miisaanka xasaadka Allah haydin ku daro cidii ku dadaashay gaar ahaan dadka xilqaamay gudiyada ah ee lacagta soo ururiyay 400 iyo 500 gini ama 500 dollar soo ururiyay iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waayo iyo xil dheeraada ay saareen iyagoo bixinaya baahdan u socdeen oo ay u saciyeen una dadaalayeen sidii nagu soo gaari lahayd waana soo gaari lacagyas weyn soo gaareen walaakum maatantiin wajazakumullahu khayra ilaah dambiga ku dhaafo dambiga waalidkan ku dhaafo cidii ka soo qaadan ilaah miisaanka xasanad ka u geliyo idinkana khayraat iyo xasanaad Allah haydin ka dhigo dalkana ilaahay hanoo barwaaqeeyo oo barwaaqada inoo dacdeeyo bilaabantayna ilaahay hayno taamiyelo ilaahayna aafadeeda kolleyba nicaa ka nuqsan leba laydi laakiin nuqsaantida Allah inaga dhowro idinkana Allah subxanahu wa ta'ala ku xifdiyo